بسم الله الرحمن الرحيم كل ما عنده وضيع لدلهان تيمبا ملك استيود عالم ككتشوك تاع ومقال كي يقوي دي كسو قارة يبا ومرك له يبرامج كي دي رجلين تداني يردا وتدوبات كستبا عن مركاسي كسو قادة نقود بعد حي سبدن تدوبات كان برامج كمركاسي وحين كجهد للدونا ويقوم مرتية قدوميها أكاديمية دا أبد وكل دي سن مقالة بور ما يحرون تقبل كأوضا إن كسو دو ولا برامج كا وضع سنتهاي ولا نشاد وندوه هاي أدي والسلام تهاي يدمان بعضا ستار تي في إن كمال حسن عدنان وقدوميا أكاديمية دا أبد يعني دي شيء إن كل دي سن تهاي مقالة بور ما إن وكوحدا نيارة يو إسكود مركزي سكوا بابلي isla markaasina dhay rigelin u sameeyay dhalinyarada ee isaga markaasina ugu warbixin doona kooxdooda waxay ka shaqeysaa group-koodu ee ku soo dhawow mar labaad dabadeed waxaad warbixin naga siisaa ee wuxuu qabtay ururkiina bismillaahir rahmaanir rahiim hortood maxsantahay nashaad horta akadeemiyada magaciiga atan kaga bilaabo waxa la raadada akadeemiyada bandhiga aragtida dhalinyarada oo markaa magaciiga la soo gaabiyo loo yaqaan akadeemiyada abad akadeemiyadan waxay ka aasaasan tahay ama ay ka jirtaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxa la aasaasay isla sanadkan ku jirna 2017 waxana loo aasaasay fikir ah fikir dhalinyareed oo oranaya in dhamaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed hor yaala waxa ka dambaysa fikir khaldan oo taban si taa xalkiga loo raadiyo oo dhalinyarada loogu shubo fikir toolmoon oo togan aya waxa ay noqotay in marka la aasaaso akadeemiyada abad qofka bini'aadamku ilaa uu gaajoodo cunto ma cuno ee gaariguna ilaa shidaal lagu shumo dhaqaaqo marka ujeedada ka dambaysa in akadeemiyada abad la aasaasaba waxay ahayd in dhalinyarada laga saaro fikirka khaldan ee taban oo lagu shubo fikirka toolmoon ee togan ee wanaagsan kaas oo keeni kara horumar iyo isbeddel togan marka akadeemiyadan abad hadii aan kaga sheekeyo waxyaabaha ay qabato nashaaday ee horta waxay qabataa muxuu haasi sidan ku sheegay waxa la bedelaya fikirka dhalinyarada fikirka dhalinyarada si loo bedelo waxay u baahan tahay hawl iyo shaqo adag si shaqada iyo hawsha loo guuleysto marka mishimis baan qoranay mishimiskaasi waxa ka mid ah barka in la qabto seminaris dhalinyarada lagu barayo kalgacaylka iyo jacaylka dhulkooga iyo inay aaminaan dhulkooga taasi waxay xal u noqonaysaa markaasi rajabeelkii iyo niyadjabkii laga qaaday dhulkeena hooyo iyo markaasi halganki iyo safarkii dheeraa ee lagu jiray dhulka markaasi ariga gaalada waxaanu sameynaa sidoo kale barnaamijyo wacyigelineed oo ku soo marti qaadno dad waaweyn oo markaasi gobolka awdal ku waaweyn iyo sidoo kale dhammaan geyiga Soomaaliyeed ama Soomaaliland ahaato sidaas daraaddeed markaa dadka waaweyn waxa ay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan inay ku adkaystaan markaasi mabda'a fiican ee wanaagsan sidoo kale waxaanu dadka iyo dhalinyarada kala dhicinaa waxa loo yaqaan volunteerism activities ama waxa loo yaqaan mutadawacnimada ama iska wax u qabso kulli nashaadimo soo koobi karo akadeemiyada abad waxa ay qabato laakiin wuxuu baan ku sheegayaa mabda'a ugu horeeya ugu muhiimsan ee aanu isku aasaasnay waxaanu isku aasaasnay waxa weeye dhalinyarada in la dhiirigeliyo lagu dhiirigeliyo markaasi fikir toolmoon oo wanaagsan oo togan lagana saaro fikirka khaldan si talaabooyinka loo qaadana waxaanu markasta ku dadaalnaa inaanu sameyno markaas isdhexgal iyo unity ka dhaxeeya marka dhalinyarada meel kasto joogan sidoo kale waxaanu dhiirigelinaa dhalinyarada si ay marka afkaartooda u soo bandhigaan een wagaay kamaalo qaab noocee baa u martaan marka doonaysaa inaad dhiirigelisaan dhalinyarada ama aad beddeshaan afkaartayga ku jirta horta walaashay waad dareemi kartaa ila xanuunimaad qofka dawladda ma siin karo ila problem yamaadna xalkii ma iman karo dhibaatooyinka dhalinyarada haystaan mid kaliya ma aha waa dhibaatooyin fara badan oo kala duwan mid kasta mid hore ka duwan tahay marka waxa waajib noqotay in xal cusub mid kastaba loo keeno hadaan wax ka hadii aan kaaga waramo qaababka aanu markaasi u xalino marka fikirada dhalinyarada waa qaab kala duwan tusaale ahaan oo kala mid baan ku soo qaadanayaa taariikhdo kale waxa weeye waa caqabad hadii imika la xalin waayay si taagnaan doonta 10 sano ilaa 40 sano ee hadheer soo socda marka waxaanu u xalinaa waxay noqotay in aanu dadka meelaha shaqooyinka base-ka ka shaqeysa dadka waiteriska ah ama qof business yar oo tukaan dhex fadhiya ee qofka haysta dadkaas aanu u tignaa waxaanu ka soo duubnaa clips yar oo kooban dibadeed waxaanu weydiinaa shaqadooda inay ku qanacsan yihiin ee kardib dadkaas markay noo soo gudbiyeen shaqadooda ku qanacsan yihiin anaguna clipkii aanu soo duubnay baanu ku soo diinaa barta Facebook ee page-kan ku leenahay iyo website-yada taas dhalinyarada kala nu wadaagnaa si dhalinyarada ay ugu dhaadhacdo in dalkii shaqo laga heli karo aan in dalkii laga baxo xal ahayn laakiin yahay dhibaato iyo caab in hor yaala een yaraha fikirkan markaasina samaysan urur wacyigelin iyo dhiirigelin isugu jira oo markaasii
أفكار كذا نريد لو بدلني. هرت ولا شيء وسؤال قروح بدل سؤال شاسي كل يدك بين آدم كأهي مرك أي حول بلا بيان قف بفكر كياشا تضنو إلى قرب قبطان فكر كأكاديميد إن الأساس فكر كإن بعتدن الحلي وح لها لبح بنود أكاديميد أبد كتيرة سدوا كل وح لصو كان قاضي دمار حمل أكاديميد أو فكر كأيقنا لقاطي إلا يمكن على وضع لوضع قف وح هاي أبو بكر محمد عبد الله الدعيسري يسدوا كلام وح عبد الرحمن حالمال لوضع إن موت بوح لها فكر أنا جا صدق ويل إلى أفر ويل وكان نوع حان وحين أساسية شيء أكاديمية ده كواصة مركب فكر كمعقول كذي أساس كأكاديمية ده نجح نجح ذي. إن وهذاك إن مديتين لك بقول كنه مركب سيد شريعة وكشقيني وعي جرينته. أورك وحى على أساسي أما أقولك هو سلسلة ضن إما كأنه كل شيء نلا بضكون يتطبيق طبعا بشي ذي كوبات شن تيدي تام عليك وحى بيشن تطبيقات بع بشي تطبيقات نوع بيشن سديدات ذي إما كأنه وصف فاضل إنه وحى لست يدي صندن تاع إسلا بشي ذي سديدات حكوا دورتين ما قعورك waxaanu ku dooranay horta waad garan kartaa walaal marka meel laga shaqeynayo waxa waajib noqonaysa in la iswaafajiyo magaca meesha laga shaqeynayo iyo waxa ay ka shaqeynayso anagu marka anaga oo iswaafajinay magaca abad oo la soo gaafsaday akadeemiyada bandhiga aragtida dhalinyarada iyo muxuu aha hawsha aanu qabanayno markasta dhalinyarada waxa aanu ka wacyi gelinayna waxa weeye fikirki khaldana waxaanu ku shubnaa waa fikirki tolmoona ee wanaagsana marka akademiyada bandhiga aragtida marka la leeyahay lama soo bandhigayo aragtidii xanuunka ahayd suugaantaanu soo bandhignaa iyo buugaagtaanu soo bandhignaa laakiin ma soo bandhigno buugaag ka shakeynaya siyaasad iyo qabyaalad waxaanu soo bandhignaa buugaag ka shakeynaya horumar guul suugaan dhaqan yacni waa fikradii tolmoonaaban soo bandhigayna marka waxa iswaafaqnay waxa iswaafajinay hawsha iyo shaqada marka waxaan niri akademiyada bandhiga aragtida dhalinyarada marka magaceegi markaan soo gaabanay waxay noqotay akademiyada abad caawi ahaanan qoreysa markaasi tii waligeed ba jiraysay taa macnaheeda waxa looga jeedaa akademiyada abad hadii anagu aanu xilkeega wareejino oo yacni aanu ka gudubno marxaladii dhalinyaranimo oo nahay akademiyada marka hore waa akademiyada dhalinyarada oo shaqeysa hadii aanu ka gudubno marxaladii dhalinyaranimo dacil dambe waa dhaxli doona akademiyadan oo marka dhalinyarada u shaqeyn doonta waa abad al aabidiin waligeed ba jiri doonta insha Allah ta'ala marka imisa qof uu ka kooban yahay ururkan horta ilaahay ba maxaad iskale markii hore waxaanu ku bilownay xubno kooban alxamdulillaah imika waxaanu ka koobanahay xubno 25 xubnood oo loo ilaaliyay gender balance waxa loo yaqaan oo hablo u badan inta badan oo hablo ku jiraan inama ku jiraan wax kastaba ku jiraan marka 25 qof ka kooban 25 qof hablo inama isu dheelitaan hablo isku dheelitaan madama tiin dhalinyaro firfircoon sida uu fikiraysa jacayl markaas inay fikirka dhalinyarada bedelaan oo aragti markaas cusub ay ku beeraan yaad ka heshaan caawimo markaas horta waa dareemi kartaa oo bulshadeenu ma aha muxuu ahaa bulsho markaa dhammaanteed wax wada baratay in kooban ayuunba wax baratay inta kooban baanu ka faa'iideysanaa kulley akademiyada abad caawimaad aragtay cidba kama hesho akademiyada abad waxay ku kalsoon tahay jeebabkeeda dhammaan xubnaha akademiyadu waxa ay bil kastaba bixiyaan lacag si markaasi dhalinyarada kale loo geliyo lacagtaasi oo lagu dhiirigeliyo iyaga akademiyada abad horta wax barafid oo kasoo baxa ma jiro because waa non profit organization ama waxa loo yaqaano wax waa organization ama urur bila faa'iido oo waxba yacni dhaqaale lagama faa'iido laakiin waxaa laga faa'iidaa markaasi xal dhanka bulshada oo development baa laga faa'iidaya marka ma oran karo cid gaaraba akademiyada muxuu ahaa abad fangareysa ama caawimaad ay ka heshaa laakiin annaga wax shidaal iyo muxuu ahaa awood aanu ku soconno noqday oo aanu ku dhaqaaqnaa markastaba waa dadka liita markaanu aragno ayaanu ku sii dhiiranaa marka oo shidaal noo noqota inaan dadka caawino taasaa shidaal noo laakiin wax dhaqaale ah ama wax caawimaad oo dheeragtay cidma kama helno hagaag idinku urur ahaantiin dhaqaalo aad iska urursaan oo markaasi aadeen ugu qabataan dadka wax ma jira aha dabcan way jiraan oo 8 bilood waxaanu soo qabanay programs fara badan oo isku jira trainings sidoo kale isku jira bandhigyo sidoo kale isku jira waxyaabo fara badan oo kala duwan howlo fara badan oo kala duwan baan soo qabanay intaasna kaliya ta waxaanu ku qabanay waa dhaqaalihii koobnaa ee aan isku ulinay oo markaas si iimaan ku jirto loo isticmaalay si kalsooni ku jirto loo isticmaalay si rajo ku jirto loo isticmaalay iyadoo la raadinayo marka taba xalka dhalinyarada imisa training baa qabateen oo aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyarada
horta waxaan u qabanay ilaa hadeerto waxaan u qabanay laba training ee ki koobaad waxaan u qabanay bishii 4aad ee isla sanadan 17kii ee waxaan u qabanay konton hablood oo aan ku baray aan ku baraynay ee positive leadership waxa loo yaqaan iyo doorka ay dhalinyaradu ka qayb doorka habluhu ay ka qaadan karaan markaas inay wax u gaabiyaan kulli weyn ognahay bulshadeenu waa oral society ma aha dad wax akhriya dad markaa adduunka la jaan qaadi kara si marka aan hablaha uga dhaadhicino inay leeyihiin roolka hoggaamineed ee markaas bulshadeena waxaanu soo qaadnay 4 hablood oo dhalinyarada reer Buurama kamid ah dibadda waxaanu barnay waxa loo yaqaan leadershipka oo aan u qabano qof trainer ah qofkaas oo aqoon u leh waxaan u dhigayo dibadeeto dhalinyar hablahaasi waxay awood u yeesheen ka bacdi trainingkii oo noo socday muddo kooban waxay awood u yeesheen inay ka faaloon karaan ama ka falan qoon karaan waxa loo yaqaan hoggaaminta wanaagsan sidoo kale waxaan u qabanay training labaad oo isaguna ka sheekeynay volunteerism activities ka waxa loo yaqaan oo ah mutadawacnimada oo dhalinyarada ku baranay inay dhulkooda wax u qabtaan dadkooda wax u qabtaan diintooda wax u qabtaan wagaag marka markaasi laba training baa qabatay muddo ay jirteen een training markaa qabanaysaa een bidun kuma markaasi training uu sameeyay dhalinyarada mise dad gaar ah baa u keentaan oo markaasi u dhiga kulli wax kastaaba waxay u baahan yihiin marketing and advertisement marka anagu waxaanu sameynaa ku soo baahinaa barta Facebook aanu ku leenahay page ka Facebook aanu ku leenahay iyo dhamaan meelaha kale ee lagu faafin karo magaaladana waxaanu ku dhajinaa stickers fara badan dadka dhalinyaradii naga xubnaad ee magacayga taqaanay iyaga ayaa markaas is register gareya nala soo xiriir xafiiskayga noogu yimaada dibadda saasan ku register gareyna traininka ama seminarka la qabanayo naga qayb ka ah wagaag marka ayaa qabta traininka kulli waxa jira qof markaas isagu de sharaxa oo teacher ah maydan kuba markaasi dadka u sharaxo een u dhiga dhirigelinta iyo waxa mise een dad gaar ah jira u dhigo aad markaasi u soo qabataa horta waa su'aal qurux badan walaal nishaad waad garanaysaa marka cilmi la faafinayo marka hore waxay u baahan tahay qof cilmiga yaqaan qof aan aqoonna marka waxa uma faafin karo way isagii baaba ka maadan aqali gal ma noqonaysa inaan anagu wixii dhigno laakiin waxaan u yeenaa marka qof expertise ah oo professional wala waxaan hadii aanu ka hadlayno waxa loo yaqaan leadership qof markaasi cilmiga hoggaaminta yaqaanna baan u yeernaa qofkaasa gudbiya markastaba waxaan ku doofayna dadka inta badan aqoonta u la waxan dadkaas marka training ka bixiyo qaban qaadana anaga galna saasaan ugu shaqeynaa marka imisa gudoomiyaha muddo ururkiinu jiray Soomaaliya markaasi ururka ka tagay horta waa su'aal qurux badan oo dastuurka akadeemiyada waxa ku qoran qofkiiba wuxuu gudoomiyuhu wuxuu hayn karaa xilka 6 bilood iminkana waxaan ku sheegay waxaan jirnaa 7 bilood marka 6 bilood gudoomiyuhu hore ayaa dhamaatay gudoomiyuhu aniga iga horeeyay waxa loo dhajiray Cabdiraxmaan Xuseen Xalaalmaal iminkana aniga ayaa ku xigay oo doorasho ku soo baxay marka iminkana ka gudoomiyaa muddo bil ah een waga gudoomiyuhu markaad iska dhex dooranaysaan gruubkiina ururkiina markaas wada shaqeynaya qaab noocyeba u martaan gudoomiyenimada ma doorasho ku soo baxdaan mise markaasi qofkaadu arkaysaan inuu hoggaaminayo ayuu baa u doorataa horta waa waxa weey marka qof la dooranayo waxay ku xiran tahay waxyaabo fara badan marka go'aansa shardiyaha lagu hordhigay qofka dhamaan xubnaha akadeemiyada qofkii markaa yiraahdo anigu waxaan ahay qof u sharaxan jagada gudoomiyenimo shardiyaha lagu xulaado shardiyada ku soo gudbin soo sharaxi karaya marka anagu ma doorano qofka laakiin waxa uu ku soo baxaa tartan iyo doorasho si markaasi akadeemiyada iyo ururkii uu hoggaamiyo qof si xalaal oo xor ah u soo baxay marka akadeemiyada abad waxa ay qabataa doorasho ee 6 bilood mar oo gudoomiyaha loo tartamayo marka gudoomiyuhu waxa uu cod buu ku soo baxaa lagu soo doortaa cod buu ku soo baxaa lagu soo doortaa imisa qof baa markaasi heliidii aho in ururka u sareeyo horta de marka loo eego systemkayga anaga gaarka ah waxaanu ka duwanahay sida dawladdu manihiin soo kala hayid manihiin laakiin nan barfitir kooban baanahay sistrada qaab gaar ah baan anagu isku maamulnaa laakiin waxaanu u magacaawnaa inta qof ee ugu sareeya gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenkii agaasimaha oo ah 3 qof ee ugu sareeyay iyo golaha sare oo 5 qof ka kooban oo ka madax banaan inta kale marka 8 qof baan u naqaana inay yihiin dadka akadeemiyada ugu sareeya ugu dhabaabarka weyn marka 8 qof mashaqooyin kala duwan bay qabtaan mise isku shaqo qabtaan dabcan isku shaqo ma noqonayaan gudoomiyihii gudoomiyaha ku xigeenkii agaasimihii gudoomiyaha ku xigeenkii isku shaqo ma noqonayaan oo de agaasimuhu waa manager-kii howlahiiba manage gareynaya gudoomiyuhuna wax go'aankii uu gaaraya golahi sare waad garanaysaa waxa weey board members-kii iyagu sharciyadii bay dejinayaan talaabooyinka marka iyagu aamada gudoomiyaha ka sareeyay bay qaadanayaan dabcan de shaqooyinka way kala duwanaanayaan marka 8 qof in saaxib la imsaayna ma 8 qof waxa weeye horta 3 hablood ba ku jeesteeda qof ee baawarka akadeemiyada ugu sareeya wagaa
أركين وحيو مستقبل كفوق هيك سنة يعني وقابط الدنيا هذا أما محا أقو أنا قال ودوني يعني وقالوا واد محسنتها ولا نشاد السؤال هذه أدق روح بدن هرت مركز أطفي رتانا برفت أما نن governmental organization كوا حلايا قان ورد لما سوملند أو لن كشيرة وإس أساسيان وشيريان سدس سنة أما تضرب سنة كبعدي أما لح سنة أما أفر سنة كبعدي يسيبهم واحد بقارن هدف أي مركز كورني سدس سنة كشيري مركز سدس سنة وشير واحد معنا أما صميان الصو هدي أنا هدف قارن لكن أنا أكاديمية أبد أهان waxaan u fadhiisanay shir aanu ku caymnay 10 sano ama 5 sano ee soo socda maxay u baahan tahay inay gaadho anagu waxaan u xalin doonaa oo aanu ku guuleysan doonaa 5 sano ama 10 sano ka bacdi in aanu dhalinyarada goobta aanu ka shaqeyno ku sugan in aanu ka saarno maskaxooga fikrada taban ama khaldan ee laga dhaadhiciyay ama dhursheeya qurux badan ama aqoonta ma fiicna ee balwada fiican ama wax la yiraahdo dawladda in wax laga sugo dhamaa fikrada khaldan in aan dhalinyarada ka saarno goobta goob kasta oo xarun aan ka sameysano waxaan rajaynaynaa in shan sano kadib aanu ku kuuleysano in ay goobta aanu deganahay dhalinyaradu awood u leedahay inay u fikirto qaab caafimaad qaba oo toolmoon oo wanaagsan oo qurux badan anigu taas aan rabnaa inaan ku guuleysano een wagaa kamaalow waxa jiray inta badan ururo een dhalinyaro sano kale u sameeyso oo markaasi een iyaga laftoodu de doonayeen inay meel gaana balse markii muddo kooban jiraan ururkaasi uu een waxay tahay markaasi halka uu ku baabo oo uu sii wadi karo waayay een xilalkii ay qaadinay doonayeen iyo qoshahooda idinku maxaa kaga duwan tihiin ururka urur noocaas ah horta su'aal qurux badan wax weeye anagu waxaanu kaga duwanahay wax weeye horta waxaan ururka inuu hadafkiisa gaari waaya sabab ba keentay marka sababaha inaad ka digtoonaato maad kaga badbaadi kartaa dhammaan dhibaatooyinkaas iyo inaad hadafkaaga gaari weydo kow anagu waxyaabaha aanu u qoontay aanu ognahay ilaa hadda ee aanu isleenahay lacal la waxa idin ka horseed doonta inaad hadafkiina gaadhin waxa ka mid a khilaafka waxaanu leenahay marka saddex xubnood oo la isku yaqaan oo loo yaqaano guddida xalinta khilaafaadka akademiyadda kolley carab iyo ilkuhu oo meelkooda jira way isqaniinaan wayna is-afdhaafayaan waa is-afdhaafayaa laakiin anagu waxaanu diyaar u nahay haddii khilaaf yimaado akademiyadda in la xaliyo sidoo kale waxaanu kaga duwanahay dhammaan ururada ka jira dalka anagu hadafkaygu waa hadaf iyo mabda loo diyaariyey in waqti cayiman lagu gaadho qofku markuu nagu soo biirayna si mowqif adag buu u soo biiraa qof mowqif adag baanu aqbalnaa haddii uu qofku mowqif fudud yahay ama ay waxaani ka tahay xiise iyo yididiilo xagga horuu ku harayaa ama looma ogolaanayo inuu akademiyada ku soo biiro qof kasta oo go-aan leh ama caziima wax carabi loo yaqaano ama ay ka go-an tahay boqolkiiba boqol baanu u ogolaanaa taasi waxay naga caawisaa markaa inaan shidaal dheer u helno hamiga dheer iyo fishanka dheer ee akademiyadu leedahay rajaynta leeg baad ka qabtaan markaasi inaad ku guulaysanaysaan waxyaabaha aad doonaysaa inaad dhalinyarada ka bedeshaan fikradooda kala duwan wallaahi horta waa su-aal qurux badan oo dee waxaanu rajo weyn baanu ka qabnaa sababtuna waxa weeyaan ururo fara badan iyo organisationo fara badan waxyaaba ay ku guuleysan waayaan inay ku xaliyaan shan sano ayaa anagu ku guuleysanay inaanu ku xalino muddo kooban oo 8 bilood ah waxyaaba fara badan oo waxaanu ku guuleysanay inaan gaadhno heerar ay gaadhi waayeen ururo 8 sano ama 9 sano soo jiray inaan ku gaadhno 7 bilood anaga oo jirnay marka anagu rajada aanu qabnaa ama niyadda aanu ku soconaa waa wax weeye waa rajo aad u weyn xaqiiqatan aan hadal iyo qoraal midna lagu soo koobi karin wagaag kamaal markay dadku idinku soo biirayaan shakhsiyaadku ama xubin ay doonaysa inay ururka member ka noqoto in shuruudo noocyo baa ku xidhan qofkii markaa shuruudaha ku xidhan horta waa su'aal qurux badan oo anagu waxaan u shaqeynaa waa dhalinyarada horta qofkani waa inuu qaangaar yahay sidoo kale waa inuu dhimirkiisu dhan yahay sidoo kale waa inuu go-aan rasmiya kusoo galaa shahaadiisa ugu hooseysa waa inay noqotaa fasalka 8aad waa inuu ka soo baxay uu kasoo gudbay sidoo kale waa inuu yahay qof wax qori kara waxna akhrin kara sidoo kale waa qof ay ka go-an tahay inuu dhalinyarada u shaqeeyo dhammaan shardiyada baanu ku xidhnaa warqad baanu hordhignaa markaasi ay ku qoran tahay criteriyaha iyo shuruucda akademiyada lagu soo gelayo dabeeta saxiixa buu soo galaa interview baanu la yeelanaa saxiixa guddoomiyuhu saas ku suga saasuna shirka koowaad akademiyadu leedahay markaa kusoo biiraa wagaag waxaa jira kamaalow dhalinyaro badan oo markaasi doonaysaba inay ururkiina kusoo biirto oo markaasi aan marka qoraalka yeel eega akhriskaan ku wanaagsanay oo laga yaabaa inaan maxay tahay dugsigoodu hoos yaanay soo dhismay kuwaasoo kale iyaga maxaa idinka yaala marka horta qofkaasoo kale waxaanu u eegnaa xaalad baanu eegnaa qofkan haddii ay ka go-an tahay inuu wax caawiyo laakiin aanu qoraalkii akhriska ku wanaagsanin dee bax lama odhan karo lama eri karayo laakiin waxaanu siinaynaa waqti uu dee markaa isku soo dhiso ama annaga ka caawinay qofkaasi inuu soo dhiso qoraal ahaan iyo akhris ahaan keliyata qoraalkan iyo akhriskan uga baahanahay maaha luqada qalaad laakiin waa luqada soomaaliga inuu ku hadli karo qorina karo
هدي أو أنت هكوب جولي استوقفك وقت بقى هدي كوب جولي سنو أيقف قصدي أك أكجو أنت هالشقة دي وحنو سينا وقتي كابن أما أنا عاونا تبي تسلس وأكاديمية كصابير كريا. إن وهاك واحد شردد نافع ومركزي عن إن هدي أما عند لا أما مركزي دجلة أما مركزي الحاد كودانو دميسترنين لواي كعما أكل إن دت كاسو كله أوركينه مركزي إن مو جوشيني كم النقطة. ها طبعا ولا أقول لي هاي كلية تدتك حبناها إلى هيك قاعدة وحن أقولين هالقف بحوي قف كردي من كيس وأنا ودمين في يومين كاسم بالو أقولين لكن هدي ونافن وعقل أي هاي ولا السود وينيا أكاديمية والشرع ويا لا من قف كست أصامالي أو دلني يرى السود ويو وحبنا أكاديمية صابرة لكن أنا لجو لجو متشو تشكر وح لا يقان قبيال لجو متشو تشكر لجو متشو تشكر وانافو لجو متشو تشكر وفا والفرح انتهاي لجو متشو تشكر وات قال انتهى لكن وح لجو متشو تشكر أجو آن مليهن أنا تاس من كدورنا لكن وح السود وين أدت كنافض أو أدت كنورادينو إن الله شقيان وأدت كأن ربنا إن الله شقينه سترد سفي عن الله فرن يجع ما فرن بنك سود هرتوا سؤال قرح بدن ودمك حير للدشين يواجه حير وحوي وحوي ووح عذق بيرت على كحرية وأنا مهم إن هذا مر يلا ومر يصدق قري أفضل قري شنجر بأوفيس طوى مهم وحن الله كاشنا يحبنا حبنا حكى لك خبرة بدن كخبرة بدن وهري وسوتشري ورف ورهري قف مرك وهر ورهرك سوتشري أما نبر في تصارك سوتشري وح أود لي هاي مرك إن وقف كاسي قراء مدتي شرعية شرعي ونما أها وح عن وساكو ديني إنت هنقرني ميس عنو ري نقد أسستي لكن شرعي قلها هسارة وي كستابة أما بيل كستابة حالمر أي أبديد غريان إسان لما كاسي ديب أغو نقضان شرعي إذا أن عنتميني كساران كوى أصبنو كسوطران مركا شرعي غيبو خبرت دول صعودا تدكي خبرت دول هابا مركي هردتي إنت خبرت دي سنة سايمي كان إيمي كي وحكو داران ووح الأبديد غريان يوم أها وح تاقد إن كمال واحد كسي سقينا قبيه دم ببرامج ما حد سلا ده هيو كتك تينو أو مركزي أورك إنه كوه بوين إن هذا كان يكشف تعاو. هرت واحد مهم أي نكتكني سدي بس شغل يرد وش قين يسين أبد أكاديمي وسؤال قروح بدن وفيلن يرمتي دان يرد وحن وش قين نقاب كن دون أو كلي قدسن وحن وش قين نقاب كدون قاب ورد دان يرد مركزي سومال لاند أردن كتيرة كدون من وش قين نا وحن وش قين نقاب aan toosahay laakiin indirect ya waxa taala su'aaliyadu oo oranaysan iyo maxaad xalinaysiin abad ahaan anagu waxaanu xalinaynaa waxaanu ogaanay horta hal shay markii dhalinyaro waxaanu u badanahay abad ahaan dhalinyaro activists oo arimaha bulshada ku dhex jirta ama qoraayaha noqdaan ama suugaanyahan noqdaan ama han noqdaan qaybihii kala duwan ee bulshada marka waxaanu xalinaynaa dhibaato oranaysa fikirka dhalinyarada ku jira uu qaldan yahay فكرك إلا الحلية أو اللي بدلنا وحاجة يا مثلاً تصالحان مركو قف وحبرشادي كتجيو أما أوسجن دري جدك سيجسر أما كام عادي كتجيو أمسية هي إنه ليه هي وطا تنك قرح بدن إنه إنك تو أمسية هي لكن ولا الله فرد سنة يا أبد أكاديمي وحاج قبنا ستريني تطلع لأمسية هي إنه صرنا عيا وحبرشادي وحلو كل دري كلنا يا إني وحبرشادي وطهاي وطا الصح ضع اللي وقولي سنكره سدوا كردة واحد يرى أدل يرى أو أمسن إنه ذلك كتجت شقلي dadka waxa laga dhaadhicinaya in shaqadu aan iska iman laakiin shaqada u baahan tahay in base laga soo bilaabo ama basalan noqo ama waiter noqo dhalinyarada waxaanu ka dhaadhicinaa fikirro aan toos ahayn laakiin indirect loo yaqaano oo aan toos ahayn laakiin xalin doonta dhibaatooyin sii jiidan lahaa sida tahriibka iyo jahligu waa dhibaatooyin sii jiidan lahaa 30 sano ama 40 sano waxaan ogahay oon dareensanahay inaanay dareensanayn dadka aan aqoonta lahayn ma dareemi karayaan dhibaatooyinka aanu xalinayno laakiin qofka damqanaya ee dareemi kara dhibaatada ay leedahay tahriibku dhibaatada ay leedahay jahligu dhibaatada ay leedahay aqoon yaridu dhibaatada ay leedahay in dalkii la aamini waayo ama wadaniyadu inagu yaraato dhibaatooyinkaas oo dhan marka la xaliyo waxaan aaminsanahay in dhibaato in wax fara badan oo caqabado ah oo dhalinyaradu hoyaala in la xalin karayo dhalinyaro badan bayna daawanaysaa caawa dabcan oo markaasi barnaamijka ku xidhan maxaad ku dhiirigelinaysaa iyaga adigoo ka faa'iideysanaya fursadani aad ka qaaliga horta dhalinyarada anigu hal qodob baan
kudiri kelliya walaal ee anigu waxaan ahay nin dhalinyaro arimaha dhalinyarada oo ololeeya ama social activist waxa loo yaqaan ee anigu arimaha dhalinyarada oo ololeeya waa charis qurux badan oo siisay dhalinyarada waxaan ku dhiri gelinayaa kow waa inay dhulkooga aaminaan qodobka koowaad marka xagaas la dhigno labo waa inay aaminaan ee dalkooga waa inay aaminaan marka inta aaminaanka bacdi waxa iimaan doonta waxa loo yaqaan niyada horumarinta niyada horumarinta waxa ka dhalan doonta marka ee waxaynu u socono dhamaanteed oo ah raaxada aynu u rabno inuu iyada ganaashaha inuu rabno dhalinyaro ahaan ee waxaan aaminsanahay dhalinyar dhamaad dhalinyarta ee dhageysanaysa imika inay leeyihiin talents iyo awoodo gaar ah waxaanu idinku ballan qaadnaa haddaan wax akadeemiyada abad inaanu qaban doono barnaamijyo la idinkaga qodi doono la idinkaga soo saari doono awoodaha idinku jira marka hanaga isdhiibina dhammaan dhalinyaradana dhageysanaysa waxaan leenahay garabkayga noqda si aanu xalino problemkiina si aanu xalino dhibaatooyinka idin hor yaalla ee sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa inaydan weligiin isdhiibin hadda dhalinyarada ee reer Soomaaliyeed ee dal waxaanu haysanaa nabad leh oo xasiloon waxaanu haysanaa dad dal ay maamulaan siyaasiyiin iyo aqoonyahanno qurux badan oo maasha Allah si wanaagsan dalka ugu tali waxaan leeyahay marka dalka iyo marka aamina iyo muxuu ahaa dhulkiinaba wagaa in Kamaal Xasan Cadnaan oo markaasi barnaamijkayga la qayb qaadanayay aad baad mahadsan tahay walaal ee waxaan soo gaarnay qaybihii barnaamijka markaas uu dambeeyay ama gabagabadii barnaamijka ee barnaamijku waxay gala qayb qaadanayay san horba u soo xusay gudoomiyaha akadeemiyada Abid Kamaal Xasan Cadnaan ee aad baan kaaga mahadcelinayaa walaal waqtigaaga qaaligaad isoo hortay ee sida qurux badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay ee gacmo furan baan ku leenahay ku soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad daawadayaal muuqaalkan aad ka quruxda badan leh goorahani baa daawanayseen dhanka kamarada waxaa isku hawlay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awow barnaamijku wax markaasi laanti aanu suura galeen dhanka farsamada Cabdirashiid Cadceed iyo anigoo Nashaad Farxaan Cali ayaa waxaan idinkaga tagayaa tan iyo intii dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamida assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.